kulanti wacan oo wanaagsan daawadale dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog ogaal oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wareer mahataariikh waxaa ku beegan tahay 3/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus hogaamiyaha madaxa xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed oo si deg deg ah ugu wajahan magaalada dhusamareeb iyo qorshe halis ah uu ka damacsan yahay sidoo kale intuu barnaamijkeena xog ogaal soo aad ku maqli doontaan xildhibaan cabdiraxmaan xuseen odowaa musharax madaxweyne galmudug oo baaq u diray madaxda dowladda faraq soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena xagogaal iminkana kusoo dhawaada sigiyo faahfaahsan maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa deegaanada galmudug dhibaato ba-an ku haya xayawaanka ayaxa kaas oo ku dul degay deegaanada galmudug islamarkaana daaqii xaalufiyey waxaana dhibaatadaas baaqi soo saaray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odoba oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah musharaxiinta galmudug ayaa sheegay in dadka reer galmudug gaar ahaan beeraleyda uu dhibaato ku hayo ayaxa loona baahan yahay in wax laga qabto waxa uu sheegay in ayaxa uu xaalufiyey dhul daaqsimeed fara badan oo dadka beeraleyda ah ay beerteen islamarkaana ay cabasho usoo gudbiyeen dadka u matalo ee reer galmudug isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah inay gargaar la gaaraan dadka reer galmudug si loo badbaadiyo nolosha dadka xoolo dhaqatada ah ee anyaxani dhibaatada ba-an ku haya mar arrimahaas ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ah dhibaato soo wajahday dadka deegaanka oo uu ku hayo ayax runtii maalmihii lasoo dhaafay ilaa bil hadda wax ka badanna deegaanka dhibaato ba-an ku haya ayaxaas oo runtii ku yimid qax ama ka soo wareegay dhinacan deegaanka soomaalida iyo ilaa ethoobiya ka yimid waxaa asal ka ah ayaxaas imaatinkiisa dabcan markii ay iskala tacaashay dowladda ethoobiya ayuu wuxuu ku soo qaxay dhinacan soomaaliya hadda dalka soomaaliya 40 sano lasoo dhaafay daraasaadka waxay sheegayaan ay samaysay faw iyo hay-adaha kale in guurkan ama dhaqaaqan ayax uu sameeyey mid lamida uusan samaynin 40 sano lasoo dhaafay deegaanada galguduud iyo ilaa koonfurta mudug inteeda badan ayuu dayaxu saameeyey markii hore 24-kii oktoobar ilaa dhowr wax ku dhow usbuuc ayuu dhaqaaqiisu socday asaga oo loo badinayo inuu u dhammaaday dhinacaas iyo badweynta hindiya galay markuu deegaanadan oo dhan kor maray waxa marka runtii hadda culays kale waxay tahay laba arrin kow qayb ka hartay ayaxaas oo dhaqaaqiisii uu ku hartay deegaanka iyo intii uu marayay maalmahaas inuu ku dhalay deegaanka waxaad ku maqashaan maahmaah ayax tag eelna reeb eelkii ayuu deegaanka ku reebay kaasoo ah koronkoradii hadda waxaa marka dadkii iyo deegaankii culays ku haya koronkorada oo runtii haddii aan laga gaarin maaragtay wax cagaara iyo wax daaqa iyo waxay ku reebaysa deegaanka aan la arag eriyada dhuusamareeb keliya daraasaadka laga sameeyey waxay sheegayaan keliya inta u dhow magaalada dhuusamareeb iyo caasimada galmudug 3,000 oo tan wax ku dhow inuu maalintii ayaxa eriyadaas joogaa uu cuno daraasaadka ay hay-adaha soo saareen marka markii ay dadkii culayskaas la kulmeen aada ogtihiin dadkaasu dad xoolo leeyah oo daaqa ku nool daaqii xoolahaas uu cuni lahaana waxaaba hal maalina iyo laba maalin ku soo rogaya ayaxii oo malaayiin ah dabcan dadku ayaha inay sidaas u fahmaan na waan jeclaan lahaa yaa wuxuu noqday inuuba dhulkii oo dhan isku bedelo qoryo dadka deegaanka marka dhawaqaas ay noo soo jeediyaan waxaan rabaa in aan dowladda federaalka ah murashaxiinteenna dadka reer galmudug madaxweynaha galmudug iyo madaxda maamulada ahlusunno iyo intii kaloo maamulada ka shaqaysa in aan iskaashanno una gurmanno dadka waa tahay daawadale dhegeystayaal waxaan isa soo gaana qaybihii dambe barnaamijkeena xog ogaal iminkana qodobka xiga wuxuu noqonayaa xubno ka tirsan kuwa u dhegtaagaya maamul musameynta galmudug oo ku sugan dhusamareeb ayaa sheegay inay maqleen madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu halkaasi tegi doona inkastoo xisbiga himilo qaran aysan wax war ah kasoo saareen safarka sheekh shariif la sheegay inuu ku gaarayo dhusamareeb haddana waxaa haddii ay tani dhacdo ay sii cuslayn kartaa dagaalka siyaasadeed ee dowladda iyo madasha xisbiyada u galayaan galmudug tucsob sheekh shariif ayaa qudhiisan raadinaya qorshe walba oo dowladda ku hor istaagi karo
karo doorashada galmudug maadaama la wado ruclaynaya doorashada Soomaaliya 2022 inkastoo madaxweyne farmaajo dadaal badan ku bixinayo soo laabashadiisa doorashada dambe hadana waxa xarqo walba oo dhanka siyaasadda uu xiro ka wajahay culays badan waad tahay dawladda dhigaysa waxaan isugu gaana qaybihii dambe ee barnaamijkeena xog ogaal iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa gudoomiye Umar Finish oo digeen culays u diray culimada Soomaaliyeed waatan warbixin ku saabsan magaalada Muqdisho inay adigu ka timaado jigjiga ama aad ka timaado Garissa ama aad Djibouti ka timaad ama aad Hargeysa ka timaado waa isku mid qof Soomaali af Soomaali ka hadlayo hadduu yimaado wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay xafladan soo dhaweynta nagala soo qayb gashay maantay Sheikh Maxamed Cabdi Umal iyo culimada kale dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Cali salaam sharaf ayay noo tahay maantay inaan halkan ku soo dhaweyno sheekha iyo culimo badan oo garbihiisa ah Allah ajar ka siiyo wanaagiisa iyo muhaadarooyinkiisa iyo samafalka uu noogu yimidba runtii aniga Sheikh Maxamed Cabdi Umal dadka aad u yaqaan ka mid ahay muddo hadda dhowr 10 sano laga joogo ayaa waxaa la ii magacaabay wasiirka arrimaha diinta sheekha iyo culimo kale ayaa laba maalmood kadib igu yimid Nairobi hotel la yiraahdo Intercontinental waan xusuustaa saddex su'aal uu weydiiyey saddexdan uga jawaabay wuxuu yiri wasiirka arrimaha diinta waad noqon kartaa bal waxaad noqon kartaa madaxweynaha dalka saas ugu yiri marka khayr Allah siiyo sheekha ilaa waqtigaas ilaa hadda waa la socday waana qaanaa waan uga mahadcelinayaa wanaagiisaas iyo samafalka uu ummadda Soomaaliyeed mar walba la dul taagan yahay iyo sida uu uga warbixiyey xog ogaalnimadiisa iyo yacni taariikhda uu uga sheekeeyey xarakaadkii islaamiga ahaa iyo siraacii waddanka Soomaaliya loo soo maray ma rabo inaan hadallo badan halkan ka jeediyo sheekha khayr Allah siiyo insha Allah ta'ala sidaan soo dhaweynay ayaan biidnillaahi alkariim u sheegi doonaa sheekhu wuxuu degan yahay magaalada Nairobi laakiin waa daaci dacwada u go'ay oo meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah u tagay dacwada waxaan idin xasuusinayaa muddo hadda laga joogo isbuuc ayaan aaday Koonfur Afrika aan uga qayb galay shir dad badan oo magaalooyinka South Africa jooga oo Soomaali ah ayaa waxay aad iigu adkeeyeen inay u tago waxaan tagay magaalada aan shirka uga qayb galayay oo Durban la dhahay kadib waxaan tagay magaalada Johannesburg oo Soomaali badan oo meelashaas joogta ay yiraahdeen ilaa weelaan loo imaad Soomaalidu halka ay ugu badan tahay South Africa waxaa dheeray Cape Town kadib waxaan tegay Cape Town anoo ka jawaabaya dalabaadkooda dadka Soomaaliyeed khudbo weyn ayaan halkan ka jeediyey su'aalo badan ayaa halkan layga weydiiyey khudbada halkaas aan ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd kelmadaan niri oo dhab iga ah oo aan niri magaalada Muqdisho waa magaalada dadka afka Soomaaliga ku hadla marka arinta sheekhu hadda uu ka dhawaajinayay ayaan markaas u sheegay dadkii Soomaaliyeed oo halkaas yimid dhabahan magaaladan Muqdisho waa magaalada kaliya ee ka turjumta Soomaalinimada kana turjumi doonta insha Allah magaalada Muqdisho inay adigu ka timaado jigjiga ama aad ka timaado Garissa ama aad Djibouti ka timaad ama aad Hargeysa ka timaado waa isku mid qof Soomaali af Soomaali ka hadlayo hadduu yimaado wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay taasna waxaan caddaynayaa qof kasta oo Soomaaliya ee doonaya baasaboorka inuu qaato inuu baasaboorka Soomaaliga uu xaq u leeyahay waxaa lagu xaqiijiyaa dhalashada sugnaanta loo dira dhalashada sugnaanta wuxuu isu raadsadaa gobolka Banaadir gobolka Banaadir dhalashada sugnaanta laga siiyaa lamaane shardina loogama dhigo inuu Muqdisho ku dhashay
inuu af Soomaali ku hadlayo shar dulo gariga taas marka uu sugnaanta dhalashada la siiyo kidi waxa la siiyaa baasaboor dhamaan dadka halkayga fadhiyeen hortayda fadhiyeen sidaas ay ogeyeen taas marka macnaheedu waxa waaye magaalada Muqdisho waa magaalada dadka af Soomaaliga ku hadlo sida darteed magaaladan dadka ku nool waa dad u taagan qof kasta oo Soomaali ah geesko doono ha ka yimaade inuu yahay walaalkiis yimid magaaladiisa sidaas ayaan rabaa inaan u cadeeyo waa hadal dawladda degsiga guud aan waxaan sunay barnaamijki xaq ogaal aad kala socoteen page YouTube ka caasimada Janaa fadlan hadii aad page ku cusub subscribe ino saaray si warbixinaan dambaa wala socdaan maasnadiin